دمانتين وايدين سلام يا أدي ورياش يداورياش دمان تود داورا يا يونيفرسال تي في وأنا إذا كرمه دعيلنا مارتي فرصة أن أدسي سين حدان أصول لابتو صدا أنا عن وارجنا كسياسين أهان وكسو جدا كم فرق البيت هشيسكي أي جارين ماذا شو هذا تشي قرنك إن هشيس كس ويهاي هشيس لغو فضادي أو لغو دك دجاي مركز أنا عن ليه هاي ولغو فضادي ولغو دك دجاي عن ليه سبب أيان ويا ليا محيي لده مدحوينها قرنك مدني حسن شيخ محمود وحوكا قيب قلي او كرجوكا اها او مخاتيكا اها هشيسكي كدعا اي كونفور قلبات مارك تي شانتي بيش اللبات لابدو كون لباتاني سدح دي او بيدو لغو قبتي اسي قدوميها بارلمان كجوب جوك اي كا اها اي مركا therefore هشيسكا اسي وحا سببي او كيني وحي اهيد اكستيشن مركز لسمايي او مارك تي دي كوداتي oo dadku dhaawacmay dadna maareeyay xantidooda ay ku waayeen ayaa sababtay inay yimaadaan madaxweynaha qaranka iyo gudoomiyaha baarlamaanka inay yimaadaan magaalada Baydhabo taas ayaa sababtay heshiiskaas marka la gaaray maareeyay marsaatina laga ahaa umada Soomaaliyeed reer koonfur galbeed dhamaantood marsaati ay ka ahaayeen waxay ahayd extension markaas oo dhig ku daatay extension labaad marka ayaa noo muuqata oo maareeyay madasho wada tashay qaran ay gaareen therefore marka anaga ka siyaasiin ahaan oo ka soo jeedna koonfur galbeed waa ka soo horjeedna heshiiskaas heshiiskaasna waxaan u aragnaa heshiis ee maareeyay madaxweynaha iyo maareeyay maamul goboleedada madaxweynayaashoodii ay aad ugu fududadeen oo maareeyay aan laga fiirsanin ayaan u aragnaa anaga waa tahay saameyn intee leeg ayuu heshiiska madasho wada tashiga qaranka kiisii lixaad ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxda golahaasi oo ku yeelanaya shirkii dib u heshiisiinta koonfur galbeed ka dhacay ee aad iminkaba ka hadashay aad u maasantahay Cabdicaziis maaragtay horta shirka oo la qabtay madasho wada tashiga qaran ay qabteen maaragtay Muqdisho lagu qabtay lagama filaynin in maaragtay extension oo mar labaad maaragtay lagu heshiiyo intii maaragtay madaxdi dalka u sareysay isku yimaadaan lagama filaynin waxa laga filayay in laga hadlo deen cafintii iyo maaragtay arrimaha dastuurka iyo hadii ay tahay doorashooyin qof iyo cod la gaarsiina ay tahay dalka la gaarsiina ay tahay arrimahaas laga filayay inuu shirka uu ka soo baxo laakiin maaragtay filar ay ku naqatay shacabka maaragtay koonfur galbeed khaasatan iyo ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan filar ay ku naqatay heshiiskii oo maaragtay ku qornaa in extension oo sanad sanad loogu sii daro maamul goboleedada marka anaga taas waxaan u aragnay in maaragtay xogoo lagu fududaday heshiiskii Baydhabana uu saameynayo maaragtay maadaama madaxweynaha uu joogay madaxweynahana markuu masaajidka uu ka istaago waxaa ka mid ah hadaladiis uu soo qaadanayay al muslimuuna cala shuruudihim muslimiinta ballan hadday isla galaan ballanta waa inay fuliyaan marka micnaheedu yahay xadiidkaas maaragtay in ballan haddii la isla galo uu joogo madaxdi dalka u sareysay meesha ay taagan yihiin ballan ay isla galaan shacabkana markhaati ay ka yihiin beesha caalamkana markhaati ay ka yihiin in maaragtay heshiiskaas la fuliyo marka heshiiskii lagu gaaray Baydhabo maxaa la dhahay dhaawac ayuu ku naqanaa marka sidee la isku waafajinaa marka extension oo horay dhiig ugu daatay iyo anada extension kale oo maaragtay sanad kale lagu sii darsanayo sidee la isku waafajin karaa miyaysan noqonaynin maaragtay hadalkaagii iyo ficilkaagii uu iskhilaafsan yahay miyaysan naqanaynin madaxdii dalka aysan ku naqanaynin haddii madaxweynihii qaranka joogay oo maaragtay gudoomiyihii baarlamaanka joogay markaas maamulkii koonfur galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu joogay siyaasiyiintii ka soo jeedeen koonfur galbeed ay joogeen odayaashii dhaqanka ay joogeen ee heshiis lagu gaaray Baydhabo dhexdeeda heshiis lagu gaaray oo madaxweynaha asigana uu khudbad uu ku jeeday uu yiri arintaas ayaan soo qaadnay dhabarka saarta hal la qaato dib dambe yuusan dhicin wax kastana xal ayaa laga gaaraa halkaas ayaan gaarnay uu dhahay marka heshiis kale oo extension kale haduuna uu soo baxo marka sidee isku waafajin doona madaxweynaha ma aqaani ani arintaas marka waxa la isweydiinaa su'aashii la isweydiinaya taas ay ka mid tahay marka heshiiskaas iyo dhaawac ku yahay oo Baydhabo lagu gaaray laakiin Ilyas dhammaan maamul goboleedyada war lagama soo celin oo intooda badan waa la qaatay wixii madasha wada tashiga qaranka lagu hadlay marka laga reebo Puntland oo aan shirkaasi qayb ka noqon lagu go'aamiyay arrimaha doorashooyinka
iyo mudaxiladyada maxaad adinku marka siyaasiyintiina koonfur galbeed ah aad bunku ugu daba yeerinaysaan maamulkiina cabdiasiis annaga waxaad og tahay maamul goboleedyada markii hore qof kasta waxaa laga yaabaa waqtigiisa inuusan dhammaanin dhiigna aysan ku daadanin laakiin annaga markii maaragtay cabdiasiis afartii sano uu dhammaystay dastuurka koonfur galbeedna uu ku qoran yahay afar sano maaragtay mudaxileedkiisa uu dhammaystay extension labaad meesha ka soo baxay dhiig ayaa ku daatay maaragtay dad ayaa ku dhaawacmay hanti ayaa maaragtay lagu waayey saas darteedii oo maaragtay madaxweynihii qarankana iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay kusoo dhexgaleen arrintii waxaa lagu go'aamiyey oo lagu heshiiyey in maaragtay cabdicaziis hal sano loogu daro markaasna laba bilood lasoo dhaafay ay usoo haraysa wax ka yar toban bilood ama sideed bilood sagaal bilood ay ahayd marka haddana haddii la yidhaahdo extension kaleda lagu sii dara asigoo waqtigii madaxweynihii cayamay oo dham uu soo dhow yahay haddana extension kaleda lagu sii dara haddii la yidhaahdo dhibaato ayaa kasii dhalinaysa annaga marka maamul goboleedka kale waa ka duwannahay waxaan kaga duwannahay maamul goboleed weli timekooda teremkooda weli ma dhammaanin weli lama gaarin annaga ayadoo la gaaray oo waqtigii dhammaaday lagu sii daray dhiig uu ku daatay ayaa haddana mar labaad extension kale soo socda taasaa marka maaragtay aan ka digaynaa annaga oo aan kaga duwannahay maamul goboleedka kaleedna maxaad samaynaysaan waqtigii laydin qabtay in koonfur galbeed doorasho ay ku aado iyo middaan hadda tilmaamayso muddada sanadka dheeriga ee golaha wadatashiga qaranka ka timid marka waqtigaas la gaaro muxuu yahay mowqifkiina ilyas ka siyaasi ahaan annaga mowqifkeena ka siyaasiin ahaan waxaan cabiraynaa kor iyo hoos aan ku cabiraynaa meel kastana codkeena aan ku gaarsiinaynaa in maaragtay kayr sharci ay tahay extension aanana aqbalaynin aana qaadanaynin shacabka koonfur galbeedna waxay rabaan isbeddel ay rabaan madaxweyne cabdiasiis hadduu rabo markaas maaragtay ha soo sharaxo ha la doorto haddii la rabo laakiin waxaan rabnaa annaga isbeddel inuu dhaco doorashada waqtigii loogu talagalin ay dhacdo ayaa mar kasta aan u taagannahay codkaynana meel kasta ayaan gaarsiinaynaa si nabadaan ku gaarsiinaynaa weli sidii ay soo mareen madaxweynayaashii hore oo maaragtay markii loo tartamayay madaxweynaha qaranka kursigii qaranka loo tartamayay xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuu soo maray waana og tahay hotel asigoo ku jira lagu weeraray maaragtay ayagoo ay diidan yihiin extension marka annagana sidii camal ayaan samaynaynaa waana ka hor imaanaynaa waana diidaynaa mana aqbalayno go-aanada ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka oo aad ka qaylinaysaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud markii fadhiga saddexaad ee baarlamaanka dhowaan uu khudbadda ku daafurayay waxa uu sheegay in wax allaale waxay siyaasiyiinta ku heshiiyaan la marsiinayo labada gole ee baarlamaanka soomaaliya soo ma aha inaad soo daba kacdaan heshiiska oo golayaasha aad codkiina soo gaarsiisaan ee ansixin doona ama diidi doona cabdicaziis horta waxa weeyaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka xibanka ay ka yihiin maamul goboleedada waxa u yaala dastuur ay leeyihiin maamul goboleed kastaba dastuur ayuu leeyahay sida hadda puntland oo kale doorasho ay u samaysatay koonfur galbeedna waxay leedahay dastuur ay leedahay sharci ay leedahay nidaam ay leedahay nidaamkeeda iyo dastuurkeeda waxa weeyaan madaxweynihii oo xilka ku fadhiisto ama kursiga uu ku fadhiisto in afar sano uu joogo hadday tahay in wax laga bedelo in dadku dadweynaha dhan in afta laga qaado weeyaan dadka dhan inay siyaasiyiinta dhan in laga soo qaybgeli waayo hadda heshiiskii dhacayay oo baydhow ka dhacayay waxaa laga soo qaybgeliyey maaragtay siyaasiyiinta oo danaynaya kursiga koonfur galbeed marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka maaragtay maamul goboleedka koonfur galbeed markaas inay ku sharciyeyso hal sano igu darto ama laba sano igu darto ama saddex sano igu darto annagana nagu qasbo inaan qaadano ma aha aayad qur-aan ma aha koonfur galbeed nidaam iyo dastuur ay leedahay sharci ay leedahay annaga waxaan xigsanayn waxa weyaan sharci weeyaan dastuurka koonfur galbeed hadday tahay waa la bedelay meela loo raaci karaa marka annaga marka dowladda federaalka markasta waxaan ka rabnaa dhexdhexaad inay noqoto dowladda federaalka ee maaragtay dadka cadaalada ay u kala samayso maamul goboleeda cadaalada ay u kala samayso taas ayaan ka rabnaa annaga oo mar kastaba taasna amarkeeda aan ku qaadanayna aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekh ilyas cali nuur wasiirkii hore ee warfaafinta koonfur galbeed ee soomaaliya isagoo baydhabo ku sugan khadka skype-ka ugu warramayay barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka universal